Assalamualaikum alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Heel Shacab TV fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday inay bilowday qorshe ay doonayso inay ku go'doomiso Axmed Madobe gacantana ay ugu dhigto deegaan muhiim ah oo magaalada Kismaayo ka tirsan dowladda oo la ogaaday inay xirtay gudoomiyashii Gado iyo Baardheere ee ku sugnaa magaalada Muqdisho Abdirahmaan Cabdishakuur oo mar kale digniin u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib arrimihii maalmahan ay ka waday magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Gado Jubbaland oo heegan gelisay ciidankeeda kadib dhaqdhaqaaq ay waddo dowladda Soomaaliya mid ka mid ah ragga sheegtay in madaxweyne ay ka yihiin maamulka Galmudug oo soo saaray amarka ah madaxweyne qorqor Budlaana waxa ay xirtay xafiiskii guddiga doorashooyinka qaranka iyadoo ay sheegayso in doorasho aysan dalkan ka dhici karin. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan kugu soo gudbino. Heel Shacab TV mar walba waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada daawade. Waad ku mahadsan tahay sida aad u daawanayso wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku saleysan ee sida joogtada ah aan kugu soo gudbino. Warkii ofitsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu go'doominayo Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madobe madaxweynaha doorashadiisa ay diidantahay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona la ogaaday dowladda inay qabsanayso qayb ka tirsan gobolka Jubbada Hoose xog ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay wada hadallo la bilowday gudoomiyasha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland wararkan helnay ayaa sheegaya in mas'uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay bilaabeen inay wada hadal la galaan gudoomiyasha degmooyinka Badhaadhe Afmadow iyo deegaanka Dhoobli ee gobolka Jubbada Hoose kuwaas oo ka tirsan maamulka Jubbaland ismaqalkii ugu horeeyay ayaa dhacay waxaana ku jirnaa dadka lala hadlay saraakiisha ciidanka ee degmooyinkaas waxaana filaynaa in dhowaan si rasmi ah u bilowno xiriirka labada dhinac ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta gudaha isla markaana xog ogaal u ah arrintan iyo sida ay u socoto dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay gacanta maamulka Jubbaland uga saarayso deegaanada maamulkaasi marka laga reebo magaalada Kismaayo oo ku xoogan yahay maamulkaasi si weyna gacanta ugu hayo wararkan helayno ayaa sheegaya in haddii maamulka Axmed Madobe laga la wareego degmooyinka aan soo xusnay ee Jubbada Hoose ay suurtagal tahay in si fudud looga saari karo Kismaayo oo ah meesha keliya ee gacantiisa ku hari doonta sidoo kale xogta ayaa waxa ay baahineysaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qabsato Jubbada Dhexe kadibna ay deegaanada Jubbaland ka dhisto maamul cusub oo la shaqeyn kara xukuumadda federaalka Soomaaliya talaabooyinkan ayaa imaanaya iyada oo dowladda ay iminka si buuxda gacanta uga dhigtay gobolka Gado iyadoona Jubbaland ay xaqiijisay in gacanteeda uu ka baxay gobolkaasi lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo gaartay heerkii aadka ugu sareeyay xiisadda labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho xaalad ciidan haddii aysan si degdeg ah xal uga helin labada dhinac iyadoona dhanka kale ay soo baxayaan qorshayaal kale oo maamulka Jubbaland uu dejinayo oo ku saabsan in ciidamada Jubbaland ee ku harsan ceelwaaq gobolka Gado ay dagaalamaan si ay uga hortagaan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi gacanta ay ku dhigaan muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda ciidamo fara badan ayay geysay gobolka Gado ciidamadaasi waxa ay baadi goobayeen Cabdirashiid Janan halka sidoo kale ay isku ballaarinayeen gacan ku haynta degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gado oo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland afayeen u hadlay oo ka tirsanna waxa uu sheegay in ay xaqiiqad tahay in Jubbaland gacanteeda uu ka baxay gobolkaasi dowladdana waxa ay ku dhaliileen inay colaad ka horinayso halkaasi
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xirtay gudoomiyashii Gedo iyo Bardheere kadib qorshe halis ah oo loo dagay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho shalay galinkii dambe lagu xiray gudoomiye ku xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Al-Qaadi iyo gudoomiyaha degmada Bardheere ee Jubbaland Ismaaciil Qorax. Labadan mas'uul oo ah kuwa kaliya ee taageersan Jubbaland isla markaana ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa la geeyay magaalada Muqdisho kadib cadaadis ay saartay dowladda Soomaaliya, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayay dowladda u dirtay, kuwaas oo ku qanciyay in ay soo raacaan oo ay yimaadaan magaalada Muqdisho kadib markii sida la sheegay uu ballanqaadyo xooggan u sameeyey. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyiintan u ballanqaaday xilal iyo in ay ka bixin doonto lacago deyn ah oo lagu yeeshay muddadii ay u shaqeynayeen maamulka Jubbaland. Markii ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa la wareegay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo xabsiga u taxaabay. Sababta taliyaha qaybta 43aad ee xoogga dalka loogu diray mas'uuliyiintan si uu keeno Muqdisho ayaa ah inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka, isla markaana ay isaga diideen inay ka hoos shaqeeyaan gebi ahaanba gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada ugu muhiimsan ee uu ka armiyo maamulka Jubbaland. Ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisad ka dhalatay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr diyuuradeed ciidan ku geysay deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana dowladda sidoo kale horey ay wala wareegtay ciidamo ka tirsanaa taliska madaxtooyada Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa, waxaana arrintan ay tahay mid cabsi hor leh ku abuurtay dadka deegaanka oo waxaa la soo sheegay in ay dagaalo ka dhici karaan deegaanada qaar ee ay ku xoogan yihiin ciidamada daacadda u ah Jubbaland. Isla wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa ciidamada Jubbaland amar lagu siiyey inay ammaanka sugaan kadib saansaan xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabsato deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen golaha wasiirada Jubbaland ayaa looga hadlay ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadyadii dhowaa ku daabulaysay qaybo ka tirsan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isla markaana ay ku qabsatay guud ahaanba gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland ayna weerar qaawan ku soo qaaday gobolka Gedo. Sida lagu sheegay qoraalka, golaha wasiirada Jubbaland ayaa go'aan ku gaaray in ay heegan buuxa geliyaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago baa la yiri weerarada qaawan ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday Jubbaland. Goluhu waxay caddeynayaan in cawaaqib xumada ka timaada dagaalka qaawan ee mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaan in ay dowladda qaadi doonto ayaa lagu yiri qoraalka oo lagu faafiyay warbaahinta maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee tagay qabsaday degmada Beled Xaabo iyo Doolo, taasi oo micnaheedu tahay in si buuxda uu gobolka Gedo gacanta ugu soo galay dowladda federaalka Soomaaliya, gacanta Jubbaland uga baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday inay aqoonsato doorashadii lagu doortay Axmed Madobe, waxayna shaacisay qorshe ay ku dhisayso maamul cusub oo loo dhan yahay dadka deegaanada Jubbaland ay ku qanacsan yihiin. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in qabashada Gedo ay xigi doonto dhismaha maamulkaas oo xaruntiisa ay u badan tahay inay noqoto gobolkaasi. Dowladda ayaa waxaa sidoo kale ka go'an inay qabsato gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose hase yeeshee Macada, sida qorshahaas ay ku fulin doonto, iyadoo Jubbada Dhexe inta badan ay maamulaan Al-Shabaab halka Axmed Madobe maamulkiisa uu ku xoogan yahay Jubbada Hoose, deegaano muhiim ah oo laga taageersan yahayna ciidamadiisa ay ku wada sugan yihiin. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sheegtay in ay yihiin madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland ayaa waxa uu soo saaray
warkadana madaxweyne qorqor oo dhawaan lagu doortay magaalada dhuusamareeb madaxweynaha galmudug ee garabka ahlu sunna wal jamaaca sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa war saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi warqadda ka soo baxday xafiiska sheekh shaakir ayaa ugu horeyn lagu amray wasiiradii hore ee la magacaabay 13-kii bishii 10-aad 2018 inay howlahooda shaqo sii wataan inta lasoo dhisayo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka galmudug sidoo kale qoraalkan ayaa lagu wargeliyey in cid kasta oo ay qusayso arrimaha galmudug in ay la shaqeyso wasiiradii hore si loo sii wado howlaha maamulkaasi ugu dambeyn war saxaafadeedka ayaa loogu baaqay dowladda federaalka ah ee soomaaliya inay dhaqaalaha loogu talagalay galmudug aysan u isticmaalin danaheeda gaarka maadaama loogu deeqay bulshaweynta galmudug lana doonayo in looga faa'iideeyo ahlu sunna wal jamaaca oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda federaalka soomaaliya ay taageersan tahay axmed cabdi kaariye qorqor ayaa weli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada dhuusamareeb ee caasimadda gobolka galgaduud ee bartamaha dalka soomaaliya halkaasi ayay labada dhinac ku wada sugan yihiin laakiin waxaa arrinta la yaab kale ay tahay iyadoo maalin ka hor madaxweyne qorqor uu amray dhammaan golihii wasiirada ee maamulka galmudug iyo shaqaalaha dowladdaba ay yimaadaan magaalada dhuusamareeb si arrimo muhiim lagala hadlo iyadoona haatan uu u muuqdo sheekh shaakir in uu khilaafayo hadalkaasi islamarkaana uuba ku tilmaamay inay shaqooyinkooda iska sii wataan oo aysan cid kale dhegjalaq u siin ugu dambeyntiina puntland waxa ay qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda dhexe ee soomaaliya xilli ay albaabada isugu dhafatay xafiiskii guddiga doorashooyinka qaranka qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha puntland ayaa lagu amray in maamulka gobolka nugaal ee magaalada garowe ay ka tirsan tahay uu xero xafiiskaas laga bilaabo shalay oo taariikhdu ay ku beegneed 6-da bisha Febraayo 2020 qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu faray dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol inaan wax howl ah oo la xiriirta guddiga doorashooyinka federaalka laga qaban karin degmooyinka iyo gobollada maamulka puntland hoos yimaada puntland maysan shaacin wax sabab ah oo ay ku qaadatay go'aankan ay ku xirtay xafiiska hase yeeshee tallaabadan ayaa kasii daraysa xiriirka ewelba xumaa ee ka dhexeeya dowladda iyo maamulka puntland sidoo kale go'aanka puntland ayaa yimid maalin uu kadib markii dowladda maraykanka ay wadahadallo ugu baaqday dhinacyada siyaasiyiinta soomaalida waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe inoo saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino intaasna waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen heel shacab tv